baxhday shalay galab isimada dhaqanka ee gobolada sc taasi oo dhowr qodob looga hadlay qodobada looga hadlayna ay ka mid ahaayeen qodob dawladda federaalka looga raaligelinhayo hadalkii cuslaa ee daweyn ahaa ee kasoo yeedhay garaadka guud ee goboladaasi s c barnaamijkena waxaanu kusoo qaadan doonaa warar fara badan oo been abuura oo si weyn warbaahinta loogu sii daayay kaasi oo sheegaya in ismadu arintaasa isu khilaafsan yihiin in qaar kamida ay soo saareen warar kaleo yagana sheegaya sanatarka gudoomie kuxigeenka labaad ee aqalka sare senatr timcade ayaa soo saara wararkaas oo dhan sida weyn warbaahinta loogu marata faafinhaya iyo walibana dad fara badan oo aad moodid sida muuqata maamulka somalilan dad u hadlaya oo iyagu raba inay dadkaay u maaragta been abuur fara badan ay ku sii daayaan oo dhinac kale waradaasi loo jeheeyo armaaao dhan barnaamijeen ayaanku aadaadhigi doonaa xoga badan garaadada oo arintaas ayaguna maanta ka hadlay sheegana ujeedka iyo danta ay kalahaayeen sababta keentay wayaabaaaso dhan ayaanu barnaamijeenaku aaadhigioa ae ma jirtaa eeda garaadaguud ee goboada scha a jirta maxaa looga laabtay oo maragta looga raaligelinaa yadana wail umuurtaanu baraamijeenuadahada anaenu uubfurola socotowarraywarbadauabnmugu horen haddaynu ku bilowno warqadaasi ma jirtaa in ay ku kala qaybsan yihiiniimada dhaanka imada dhaqanka warqadan kuma kala qaybsano si guud esadde ytobanka iin ee goboladaasi marthogaanka u ah ee maamulkooda iyo kala dambayntooda gacanta ku hayaay waa warqad ay ku dhanaayeen oo ay si wada jir usoo saareen ian a wadamrien ihgmid kami mada dhaanka oo isagu warbaahinta la hadlay maanta kadib markii ay badatay robagandada iyo warar fara badan iyo dhinacyo badan oo aad moodid in qolyaha kusoo duulay maragtay magaalada laascanood ee maamulka somalilan inay siyaabo kale ay u adeegsanaaan waradamaaa imadu ay ku midaysan yihiin waradaasi oo maahan

سيدا هاي هادل كوضو دقيان مساليح بي كافيرية مساليح دونا مرر فربادن وحي كولاق غالها يسا مرر اينا اد يسيد اد ماارك توحكا تبان ايس مرر اينا كرها لي قيل يسيد مساليح دا مركاس ديگاكا اي دادكا اي لين عكاس تا اي غالها يسا ايد دقيرات كمرك الله حاسي محمود انو غرب سينا مصبح ووحد ما انت ويتاق انتا ايش لنا لكن اد دي غيرات كم حي كانت مدحوين حاسي شيخ محمود داب اي كوشي jiif iyo joog ayay u diiday dunidii oo dhan ayaana ku soo jeesatay waxaana arrintaasi khaatimadoon ah oo muujin haysa hadalkii garaadka galabtii uu soo baxay isla habeenkii odayaashii dhaqanka ahaa ee uu saddex bilood ka hor madaxweyne xash sheekh maxamuud uu sheegay inuu u diray hargeysa oo saddex bilood ka hor hargeysa tegey ayaa habeenkii uu garaadku maaratay hadlay galabtii u hadlay isla habeennimadeedii sawir la soo galay muuse big arintaas maxay ku tirsinaysaa وعدمها عد عض... مارتة إنيت مامش سيدو كره كنا... وليسي بضم بيكون نقطة تي وح مارتة ماركتاين... مارتة برشة سعرة بين نقطة من الحين حسق محمود مركا إسكن نفس السياسة ذات داد... يا لغة المام كره ورقة داسي مارتة لين عدوا لده مدام أذين تو أيه مدعوس خيام قرن إن ومدحوينه الجمهورية لغة أذى يدل سما إنه كلا تري وحسلان ما سواء تهلك سكوي من سواء تهيب مصبيحي نقالها

dadka maaragtay dhibaatadaasi ee ku wada ee maamulka somalilan waa in ay ciidamadoodana kala baxaan dhibaatadana ay joojiyaan si cad baa maaragtay golaha ammaanku u soo saaray oo babl oaamadamaaragta golaha ammaankana marka ay warqadaas lagu dhawaaqa ee la shaacya ka badi go'aamada waxaa soo baxaan isbuuc gudahood biyaa hortaagan marka bil ka horbay ahayd markii ay maaratayeedaas soo baxaysay ee golaha ammaanka uu ka fadiistay arrinta laasaanooda madaxweyne xai maxamuud marka dhinacyo farabadanaano marka la fiiliyo cadaynhae inu mas-uuliyad maragta an farabadan aga saarn iyo inmratdhaka fiirsanao yo in uku a ku yahay haduusa alli ku han guddi buu magacaabi lahaa ada raallahor itaageen cunaqabataynt lagu soo rogi lahaa saraakiisa cidanka somalilan iyo maamulka oo si guud logu soorogi la oo caalamkusoorogi lahaa isagaa warqada kadaba qorayo oo leh

tabasha wa ay jirtaa ayaydheheen tabaho jirta, aya jirta waqabad iyo dhaawacyadii inamuqdisholageyaa jirta waxa kale an ubaahannahayna horey waxaanu sheegnay bay dhaheen markii shirkii ugu horeysay magaalada laascaanood ay kusoo -gab gabagabayeen ga e dagaalkalagu soo aaday inay dlada federaaaoostagayaan marka galaadadu waradan inay ku midaysnaayeen oo ay si wada jira usoo saareen

in aad raacdid waa wax maragta dunida oo dhan ka jira waa kalo xusid mudan madaxwyne xaas sheek maxamuud ama ha ka hiliyo ama indhaa ka fiirsado hadana waa madaxweynaha sharciyada hadmaccaomad xa maamd la fdraaaa fara badan iyo masaalix badan oo la eegayo ayaa jirta dhalinyaro fara badan oo gadhasayoo dhiig badan uaaay inay maaragtay go-aamadaasi la aato wax badan guslakin haddana wax fiiran waxyaaba badan oo marar qaarkood inaad qaadatid maraa aiji markadia si guud marka loo fiiriyo arintaasi garadadu si wada jira soo saaren o ayna adeeyee waxayna sheegeen in mar kasta masaalixda degaankooda iyo dadkooda in a ay hormood u noqon hayaana ay jiraan gudiga afartan iyo shanta xubnooda oo siyaasada iyo arimaha maamulka c c khatumo la wareegi doonana waa lagu dhawaaqi doonaa sida uu sheegay mid ka mid a isimada dhaqanka oo isagu hadda warbaahinta la ada daiiqada ka hor intaasa raba inan kusoo gabageeye barnaamijkaasi wxi ka soo bira aybaha kale barnamijyadeena ad kula socnasaa baam